waxaan gorfaynay oon dhan walba iska taagnay marxaladan maanta annagoon cidnaba waxu dhimayn cidnaba qoonsanayncidnaba xumaynaynin inaanu aayahaya ka tashanno so, sababta oo ah waxaad moodaa waxaa layidhi soomaalidu ku maamadaa rag aamuse iyo riyo aamuseba reerkoodi way gabeene waballimayahu dee qosola hiilimaallehe dhan walba waxbaa ka jire somaalilan waatag kacsanayse kolba qooqaysa awrtii ku badatee ooeyse inagu ooamann waba kulahayn haddaa ciisa nahay ma waa kuleeahay isweydiin wkuleahay a kulahaane meesha maxaa yaalla d arin baa yaalla iska ooun maahe waa inaad waadla qooeysa waaad doonaysa la meelmartaa qorshola timaada anagu waxaanu dhaadhacaynaa qorshihii aan la iman lahayn inaan u dhaadhacno u gundadegno wa isweydiino dee waxa weya walaalayaal somalilan weynu wada nahay waana nahay waliba waxaanahay dadka ugu jecel somaliland ee uguna dambayn doonosaqana ka dambeyndodka wada tagtaan anagu qolada ugu dambeynays somalilan siarsanaysa ayaa noqomaaliswaaanidin banaynna inaad lagala martaan idinkaa sii socon doona annaga nooguma jirto qorshaha hadaan ciisanahay dowladd somalila inaadumino naba nooguma jirto qoraa yaga guud nooguma jirto sinaba anaguma duminano wa duminayanama raacayno taa waan din shegena talabaad waxaa weyaan nimbe wuxuu yahay iyo wuxuu ahaan bu noqon doonaae nina maanta lama abuuri nin walba ilaahaybaa abuuray nin walba ilaahayba abuuray meeshuu ku abuuray baanudegeyy qorshe iyo nidaamna uu leeyahay waxa weyan anagu ma gabanayno mncidna ma raacayno cidda aan raaci doonno iyo cidda aan taageeri doonn shirkay ka soo bixi doonaa sababaha keenay inaanu sirno oo aan maanta wax isweydiino waxaanu ka mid ahaa in shantii beelood ee somalilan dhisaanu ka mid ahay beeshaan ka soo jeednay halkan aad ka arkaysaan beeshaasi inta badan shirar badan ma qabato sida reeraha kale maaha beeshaasi shirarka aan qaban weynen waxaanuu kalifay ma ahayn doqonniime waxaan lahaa inuun macno male ummadduun ha lagu daba faylo oo siday tahay un wax la qabto laakiin maanta waxaynu arkaynaa dalkeennu halka ku sugany waxaan arkaynaa beelihii kale sidaa ay yeelayaan waxaan arkaynaa ninkii garanayaa uu arkaya xaaladda maanta lagu jiro hadday bari tahay hadday galbeed tahay iyo hadday tu dhaxa tahayba kuwa guddiya samaystay waxaad mooddaa in arrinkii qabiilku kanu kacayo kuwa waan soconay yidhi iyo kuwo soo soo harayaba sidaa awgeed annago oon dhibaato wadin xumaanna naga ahayn inaanu meel istaagno oo aan talada dalka tala bixinay samayno meel istaagno aan tashanno w wax meesha yaallo weyd sidaa awgeed weliba sidaa waxaan nahay dadka inta badan wax saluugsan baan nahay haddana aan sheegi jirn maantase beeshu waxay is weydiinaysaa oo ay shirweyneey qabsanaysaa shirweynaha ragga iga dambeeyaa sheegi doona halka lagu qabanayo iyo muddada la qabanayo waxaanse u sheegaynaa shirkaygaasi waa shiran aayaha beesha ciise ee somalilan haddaan awel iska sheegi jirna shirka kani kiimaha waa kuw aan ku tashanayno oon beesha ciise ee somalilan aayayey kaga tashanano wey xaaladaha dalka ka jiraa keentay waxa dalka ka socdaa keenay in dee ciise wax isweydiiyo warkiisu wuxuu noqon doonaa wixii lagu shiro waxaa kale waa ku tiri kuteennay marka uu isku yimaado ee uu madaxa isgeliyo ayaa waa ka soo bixi doonaa wixii uu ciise dantiisa ka dhexarko ayaa kasoo bixi doonta nabadgelyada koley waa shir nabadeed nabada dee nabada waa lagu wada nool yahay waa waxaa la dugsanaya weeyaan koley ciisa nabad waawaxay u tahay yani waa qodobka ugu muhiimsan weeyaan in dadka wada nool ee ilaahay dhulkan ku beeray ay nabad ku wada noolaadaan waxyaabaha kale ee la sheeg sheegaya ee khuraafaadka ah waxaas waxba kama jiraan ugu dambeyn waxaa halkaasi ka shaaciyey shirka iyo goobta uu ka dhici doono gudoomiye hore axmed waxaana ka mid ah hadaladisshirweynaha ay yeesheen beelweynta ciise waxgaradkeega iyo siyaasiyiinteeda aqoonyahankeega dhallinyaradeeda ayaa waxa ka soo baxay qodobadan hoos ku qoran in beeshu ay qabsato shirweyne ay kaga tashanayso aayaheeda siyaasiga ah laguna qabto gobolka selal degmada seylac gaar ahaan tuulada jiri bisha koob iyo tobnaad shan iyo tobankeega labakun saddeylaatanhadaa ladhaah laba kadib markay beeshu aragtay xaaladda dalku uu maraayo waxaa laga maarmaan noqotay inay beeshu wax iska weyddiiso xaaladda dalka uu ku jiro iyo sidii meel looga soo wada jeysan lahaa adkaynta iyo nabadgelyada qaranka jamhuuriyadda somalilan saddex waxaa la ogeysiinayaa dhammaan beelweynta ciise waxgaradkeega aqoonyahankeega dhalinyaradeeda baacumushtarkeega cuqaasheeda iabninay ka soo qayb galaan shirweynaha <laughs> ayakatashiga ee lagu <laughs> qaban doono degmada seylca gaar ahaan magaalada jere bisha koob iyo tobnaad shanyo tobankeega labakunsaddxbaahaddaa la idha sidaa daraaddeed waxay beeshu isla garatay in la sameeyo guddi qaban qaabo shirweynaha beesha ciise oo ka kooban sagaal xubnood وبالله التوفيق يوسف ريفي وريال سيفرقس